qaybsiga dhibaatada iyo ku khamicidda qadarta Rabbi ayaa ah mid ay ummadda muslimiintu ka wada siman yihiin. Qoysas wata caruur qaarkood gaarin da'da qaangaar ayaa mar hore laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Soole ee Soomaaliland. Koonfur galbeed oo badankoodu ay ka soo jeedeen qoysaskan ayay xilligan qaarkood ku yeesheen milkiyadda dhulka iyagu si gooni ah u leeyihiin. Qaar ka mid ah qoysaskan ayaa weli dalbanaya helidda waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda iyo helidda meelo ay kaga maarmaan adeegsiga banaan ku saxaro shiyaha. Dadkii aan ogaaday aanoogaaday gaalka aan ogaaday wasiiradii aad iyo aad arrintan inay iska hoolayaan. Madiunanta kooyni maasha allah dalka in ideegaanay dhawaay markii saas ette maadeen weyna nasiyay bees fayle lanki anka badan ee shicibkii madaxweynahayna shirkadihii lacag fayl le laka neefsadoon nasiy lacag dun walka qabsado wadankii waa ku isku dhiciyaanay lacagdii dhulka iibsini xaafad oo ma aragta adi alaamxaar markii aad hadhaafta xaafad oo ma aragta adi Laascaana uu biiniya ma aragta ku soo bisini alxamdulillaah hadda wax yar ka hadda u baahanahay inaad jiigad noo dhiso biyo noo geliyo ilmihii wax barasho aan naga ah ana ilmihii saddex wiil oo weyn iyo saddex yar lix samaa saddex gabdhood dalshe oo deegaan jeebana hanu gudbi walaal iyo akhribi xilni adduunana nasii lacagana nasii walna dharci walhana dhawaay walaalkana aan kooyni weelkana aan kooyni walhana dhawaay lacagdeena nasii guriyaala ka gadarni may aan baahanna mas'uul may aan baahanna leer may aan baahanna ninkii awlaad qabaan haata may aan baahanna onogeyni rooge may aan baahanna may la raay isu walbarashe abuukar ali cadaabe abuukar yare warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya